ciyaarta ku soo dhawaada jenaralka mncts videos. muuqaalkan waxaa idiin ku gudbin doonaa qaab fudud oo kaa caawin kara ama kaa caawinaya in aad xirato whatsappjaadkaaga ama wadasheekeysiga whatsappkaaga, habkaas oo ah hab fudud ayaan kugu soo gudbin doonaa videogan. ku soo dhawaa marka hore jenaralka mncts videos, saarna subscribe, hana iloobin inaad taabato gambaleelka si uu kuusoo gaaro muuqaal walba oo aan soo geliyo. ku soo dhawaa muuqaalkeena maanta. muuqaalkan maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa ama aan idinku tusi doonaa qaab fudud oo aad ku xiran karto ama aad ku qarsan karto whatsappjaadkaaga. whatsappjaadku waa wax oo ay arki karaan qof walba oo whatsappkaaga furo, noo ogaan karo wax walba aad la sheekaysato ama wax walba oo idinka dhexeeya wada hadal. marka si aad uga hortagto arrintaas ama lagaaga arkin whatsappjaadkaaga, muuqaalka maanta waxaan filaa inuu si weyn kuga caawin doono. whatsapp hadduu kuugu jiro islamarkaana aad isticmaasho, soo fur whatsappkaaga. markaad whatsappkaaga soo furato, tallaabada labaad oo aad samaynayso waxa ay tahay taabo jaadka aad doonayso in aad qariso ama wadasheekeysiga aad doonayso in aad qariso. kaba soo qabo matalan, ani waxaan rabaa in aan qariyo jaadkaas inaan qariyo ayaan doonayaa. sideen u qarinaa marka haddii aan doonayo inaad jaadkaas qariyo? jaadkaas haddii aad qari rabtid akhyaarta, waxaad taabanaysaa jaadka aad qari rabtid, aad saas farta ugu haynaysaa xoogaa. adi 1 second ayaad farta ku haynaysaa. alaartaas tigtaa marka uu kuu saaro jaadka aad qari rabtid. tallaabada labaad oo aad samaynayso waxa ay tahay badhankaas ayaad taabanaysaa, khayaarta badhankaa downloadingka u eg ayaa taabanaysaa. markii uu tigtaas kuu saaro, tallaabada labaad waa badhankaas inaad taabato. jaadkaagii wuu ku qarsamay, hoosna waxa uu kuu soo qoraa jaad aljiifad. jaadkaagii waa la qariyay ama jaadkaas lagaagama arki doono dib dambe ilaa aad inta ka raadiso. jaadkii aad aan qarinay khayaarta, waxaan dooneynaa inaan dib usoo ceshano maadaama aan dooneyno in aan isticmaalno jaadkii aan hadaayay qarinayni. inta jaad oo kuu qarsanna halkan ayuu kuugu soo bandhigayaa. inta jaad oo aad arjiif garaysay, 1 jaad ayaa haddii arjiif garaysan, 1 jaad way arjiif garaysan ninka ayuu jiraa. sidee baan u doonayaa ama usoo helayaa jaadkii hadda arjiif garay? halkan daabo calaamada seerja ku dhufa, kadibna qor jaadkii aad arjiif garaysay. jaadkii aan arjiif garay waa kana qeer, jaadkii aan soo arjiif garay waa kana arjiifad. taariikhda arjiif garaysa xataa uu kuu soo qorayaa. jaadkan inaad soo celiya ayaan rabaa. jaadka waad haynaysaa. jaadka markii aad haysid waxaa kuu soo saaraa amaro badan ayuu ku siinayaa. marka amarkaan ka dooranayno waa kana, waxaan dhahaynaa an arjiif jaad ayaa taabanaysaa. jaadkaagii waa laguu soo celiyay, bal aanaan ragna inuu imaado jaadkii iyo in kaleeto. khayaarta jaadkii waa uu imaaday, waana kana, waadna u dirsan kartaa waxaad rabtid. habkaas oo aan maanta idinku talagalay inaad ii soo gudbiyo ama aan idinla wadaago, aan marnaba liidinkala wadaagin jaadka whatsappkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. hana iloobina in aad subscribe kartaan.